waxaa jira maraykanka wiil dhallinyaro chief la yidhaahdo. Chief waa inankii ugu yaraa ee masteret qaata, da'dii ugu yaray ee shahaadada mastera qaadata ee weliba ku qaata imtiyaas iyo sharaf. Chief maalintuu qalin jabinayay baa la damcay in la maamuuso, waddanku uu maamuuso, oo la tilmaamay inuu yahay nin yar oo shaqo weyn qabtay oo da'dan uu ku qaatay masterku aan horeba loo arag cid ku qaadata da'datan. habeenkii xafladiisii ee qabcadii yarayd madaxa loogu soo xidhay ee maryihii lagu qalin jabin jiray loo xidhay ee shahaadada loo dhiibayay buu ooyey. dabeetana mudiirkii diinkii jaamacadda wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa min shidati alfarax inaad la ooyeyso. farax daraaddeed maanta caawa farxadda ku haysa daraaddeed baa ilmada kaa keentay. wiilkii chief la oran jiray baa wuxuu yidhi, igamay keenayne min farai sacaadati buu yihi, min farai tacaasati, shaqinimadayda iyo taciisinimada liidashadayda iyo noloshan aan ka rajo dhigay ayaa iga keenay buu yidhi oohinta. waxaan moodayay markaan shahaadaadkan sare iyo waxaan xaqiijiyo inaan farxi doono oo qof nolosha wuxuu ku farxay gaadhay aan noqon doono, laakiin ma aha buu leeyahy, waxaan kasii qaaday un warwar iyo qalaq iyo daraab nafsiyaan kasii qaaday, wax macno ayay samaynaysaana ma jirto. iyadoo xafladii la wadu horay isaga tegay, wuxuu go-aansaday inuu bridgeka dheere maraykanku iska daadiyo inuu iska tuuro. america waxaa ku yaalla bridge la yidhaha golden gate. golden gate waa meelaha ugu waaweyn ay ku faanaan maraykanku buu ka mid yihi, laakiin nasiib darro waa meelaha ugu badan ee qofka doonaya inuu istilaa uu kasoo boodo. xalay markaan soo socday waddankiina, halkan port elizabeth iyo udhexaysa cape town baa waxaa laytusayay dooxa ku taalla oo valley niger magacankaasi oo kale leh, oo booraan laga boodaa wixii isdilaya tagaa laygu yidhi kiinana. golden gate waa sidoo kale waa bridge weyn oo maraykanka caan ku ah, laakiin dadku wuxuu u adeegsadaa intuu fuulo inuu ka boodo dabeetana u dhinto. chief uu socday si uu golden gatekii uga soo boodo, isagoo kusii socda meeshii ayuu meesha agteeda wuxuu ku arkay niman aan dadka u mariya ekayn oo ka gedisan oo iska farfaraxsan oo meelo fadhiya oo dhallinyaraha. qoladiibii u yimi wuxuu ku yidhi, su-aal maydin weydiin karaa? fadal bay yidhahdeen. haa maxaa ahaydeen buu yidhi idinku? waa niman dhallinyaraha oo muslimiin oo arday ah. waxay yidhahdeen waxaanu nahay dad muslimiin oo cankaasoo jaamacadda dhigta, waa kaasoo wax waxaana si aad ula faraxsantihin idinku waa maxay buu yidhi. way soo kaxeen, waxay dhahdeen ina keen. gurigoodii bay geeyeen. gurigii uu yimi waxaa arkay guri yar oo cidhiidhiya wax badaniba oolin oo dadka masaakiina gurigooda. wuxuu garan waayay dadkan noloshana gurigan kaga nool intana leeg ee haddana faraxsan ee noloshu aanay dhifta ku haynin maxaa rumaysantihin buu markaa weydiiyey. waxay u sharxeen islaamnimada iyo waxay tahay iyo iyagu waxay u rumaysan yihiin. wuu islaamay, dilkiina wuu iska dahay, waxaanu la baxay jacfar min daaciyaas. maxaa keenay dadkan inay nolosha ka quustaan? xataa soomaalidii u tagtay galbeedka ee dacfi iimaanigii uu ku dhacay siday u fakerayeen u fakeray maadiyaad ka bataa imika ugu istil badan iyaguna soomaalida. marka la eego magaalooyin baa la helayaa soomaali 12 qof ay maraya dadka istilay, mid tareen sudhiga iyo mid daarka boodaba. waxay isweydiinta le wuxuu yahay dhulkii ladnaa markuu dadku tagay inay badhaadhaan baa la eegayay, maxaa keenay inay istileen? colin wilson nin la yidhahdo ustaad maraykana baa wuxuu yidhi, isagoo new york sifaynaya, ghitaa'un jamiil lixaalatin min atacaasati waashiqaa buu yidhi, waa dabool fiican buu yidhi, laakiin dabool qurux badan oo hoostiisa haddaad eegta buu yidhi waxaa ku jira waa ticaaso, waa kadeed iyo shaqinimo buu leeyahy. taarixan dhaadheer waxba heegan buu leeyahy new york ku yaalla dadka jooga waa dad ashiqaa buu leeyahy, dhibi haysato shaqiiqiina.
maalkii wuu noqon waayey saciid